wariyaha bal warama nabada la fiican yahay waa hadii adiga nabad laga helo yey kaaxda ma dadka ku cabsida xaafada ilmaay ka saaxan weeyna loo waca warama waxa la yiri culays iyo fudayd dunidu waa labada caymood xajadu cidii nool mar un waa ka calawda maalintay ciriiriga gasho ciirsi kala weeydo nin ragays cilshee doqontu waa caga gubiyoota cadawgiisa waa caawin jiray caasi waligi saas itri arro walla waa runtaayo shabaab iyo daacishka nisu keen haya caasiyal waa yihiin koo waardka habaare weey baraadigni wad waalanta arinta daacish iyo arshab ay ka weyntahay oo waa wilayada Soomaaliya fi daacish Soomaal iyo Al-Qaeda laga daba orod wari dhageystan ma yahay warar haydin dilay walaayo ma qaanay maraa goof markaan joognayeen halaha maalaynay muqdisho ay dadkeenni miyigu wuxuu ku moodayay magacaaga goortu maqlaba suu u maxabooday maka iyo madiiniya dhulkan kugu mataalaynay iyo marashi ka muuqata waa amir kala dheere malahayga maamuusku waa kugu maqaarsaare dal magaala madaxdiis hadii lagugu muuneeyay mugdigiya madoobaadku waa kugu macna la'aan xaqiiqdiniya waa u qalantaa wilaayada Junuuniya wariyaha muqdisho maqaarsaar kuma ahan caasimadnimade jabhada murxiyay shaydaana masiibaana ku gambatay muqdisho ay adigu mar haddaad ahay madashi wadkiyo mugdi iyo madow mulaxiyayadii oo la isdhaaf marin marka siyaadada imaan gaabiyadii ku moodayeen meediya maril meel looga tagay madaxda cadnimo ku maamulo masharaha hayo malaayiin dad oo mulkigaaga loo maxabiye kalgacal ku muujisa ku meersana waa maadal leh adigoo mudan magaalada ku muuqaal qurxoon marti gali midnimo muqdisho kulaalkeed inas idin hay waa idin dareemaya oo goor ma inaga baxaysa masiibadaagne horan waxa loo yiri hawre maany hawa weeso inin hawaran halway muqdisho ma joogto meesha aad ka hadlaysaan iyo meel xun waay talaabsatay maantana waa markii uu horeeyay ee lagu qabto shir caalami ah oo looga hadlayo ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya waa nabad iyo nolol waana gaarsiineyna muqdisho waxa ay mudan tahay in meel sare la gaarsiiyo waa barigii horeeyay bulshada xamar weyne dadku waxay saarkaan wareeda waa markii ugu horeeyay oo shirka midowga Afrika oo madaxweynayaasha Afrika isku yimaadaan oo madaxweynaha Soomaaliya ka baaqdo oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka baaqdo oo aan u dirno ra'iisul wasaar ku xigeenka Soomaaliya taas oo muujinaysa bisalka siyaasadda Soomaaliya ka garnay oo madaxdeennu waxay gaareen inay afrikaanka yasaan oo ay yaraystaan ka qayb galka shirkooda alleele war shirkiga qaramada midoobay waa kii madaxweynuhu yasay oo ra'iisul wasaaruhu yasay wasiirka arrimaha dibadda loo diray ee kuraasta uu qudbeeyay meeshaas waa la yasay maayaga kaligood wax yasay ayaguna wasiiray direen kuraasna waa loo soo diray yum bilaata hadii caasay mine yaa ku yaqaan war yururiya warnimaya gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu Twitter-kiisa ku soo qoray tiri samee waxaan ugu hambalyeynayaa qorshaha aan midowga yurub uga baxayna ayuu yiri waxaanan ka mid ahay dadkii u codeeyay marka waa yaabanahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ma Soomaaliya mise waa Ingiriis gobolka Banaadir ma midowga yurub uu ka tirsan yahay mise Soomaaliya mas'uul aan yurub iyo Mareykanka ka imaanay miyaa xil ku hayo ha basta kama usan imaanin warwariyihii Suuudiga ayaa la dilay baaritaankiisii ayada Mareykanka ka samaysay waxa yiraahdeen wuxuu ku cadaaday dhaxal sugaha Maxamed ibn Salman waxaan la yaabay marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waraaq ay soo saartay waxa yiraahdeen waxaan soo dhaweeyneyna baaritaankii Suuudigu sameeyeen marka waxaan la yaabanahay waraaqahan aan loo meel dayin maaliyadda ay noogu fadhiyaan tiro badan warwariyaha laba warqadan ka soo saarnay laba jawaano lacagna waa marayna shuruudku ninka uma joogo waraaniga waxaan la yaabanahay wariyaal Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku baroor diiqay oo dhahay Jamaal Khashoggi oo bilow ka hor la dilay cadaalad waa inuu helaa marka waa yaabe iyagu cadaalad ma haystaan kuweena maalin kasta la dilase ma u baroor diiqaan waraadaro lacagtan wax celin kara ma loo dhan walba gaaraysa wariyaashan maanta banaan baxay oo sheegaysid ama fafalin ku gaara oo ciidda farxiida qofal baadii gaarta miska baroor diiqa laba sharuur Soomaaliyo ma tul qaadan karto midka dawladdu qaadataana sharciya wariyaha xuquuqda saxaafadda ku had gudbin yaa shuruuq oo sharci dara ka dhigi war maanta u dambeysa gobolka mudug waxaa lagu dhaawacay wariye wariyaal ajnabiya idinka baroorinaysiin qaadaro dadka been hoos sheegay waxa dhaawac lama yiraahay toray baa ninka lagu mudayay toray yaa ka xunna wariya may li aabsana wariyaaga dad oo eraw dagaal gundaheeda uu ka dhashay leeyin madus war ka tabi fadaw waana toray nin hirnaayna meel dhaha socdo li aabsana wareeda idaacaddii Al-Shabaab oo Andalus la dhigi jiray oo jilib ku tiilay cirka looga soo dhacay la yiri iyada iyo wixii warka akhrinayaba buuqa lagu daraa la yiri marka wariya
ورياشاس سو حق ملها مالا دوها وريا حق دور واركواز عالليري لمدهين وحاق ملها وران وحان لو يري خصوشا ينخيل سيدانبو خبري واكو خرسها ورنمي ورنن روغني وانا يقصع بلاد انتك هايتان دورشيدي كونفور قلبت مدالية ميلك ورين لباتن اسييتك بله وانا دورش حلال احو لنبغ يا ميلك ديه دونت لانجلية ابو روبا ومنصور يو لفت قرانة كامر زوم لي انسا اسلام اسفيري يو هايان ريد ميسين لها ورا جيري دوني ويشكالي حييري ورا جيري دوني ويشكالي حييري اسي والسغن تربي كوفور قلبيت في ملعب بيدبا يوم 28 شهر نوفمبر عربكو كنا ولا يو اذا نفتاوى لك ايري ورمي وعن نقولت لله حداد شباب نقول ايسان وعندنا انشار دافين وشيدة ايه دباتينا سبايسان ربطان شباب طلع المينا النقطة شباب تاع ورقة سولية يا واحد تاي نيكي عالول جيل لورنجري وبدل انا قبتان هذا كور وحبزي داين كوكو حكومين وطل كيسكاين وهيين وسويد داين مرلا بعض يا قبتان دلتو وشاي كوكو حكومين طل كيسا لقاهين وهيو ولا سويد داي مرسا دحاب يا قبتان دعانتا اللي اسكولتا كي غاري تكتوب ولا سويد داي مركا واحد امه لين ايا شباب بيورتو كوية دينا يا نينتاس وركو دو صحي هاي نينكاس هو شباب طله نجميا وحاو ملاها نينكاس اني خورت برو وطالو دادو ها اقول لي تو اقو ماير وفكي شباب طلما اقو هلية سببتو ها شبابكو ديلك اي احانا طلق اي بكب اللعوان ورادة ما مايا اقو ديلين وحايا هاي نينتين بيرتي تمير مقرتي ورنوية وطلما شباب واسغر حي ايا امكو براي ورسومالي لان وربي صوصارتي وحي نيره دين عنا قبتين تينان سومالي لقا قادين وينو كفر احسننا كلمتك بوا كفر احسنتا موركو دا قبشالي ورادة رب الله ما كفر احسنتا ورا احمد نحول وركاس اهل وكفر احسنين دانت ولا تشرك ود بها الدايع كذا فقاتا نطبنا وحو كمالا هل مشده ود داشيو هذا هو عدد راديري وحانو قد الليا دولة دا فرماتيو غير دا دهيان تذا الواكم مقضى يوهر مرديراني وابرق يوهر ريسيو لقا هذيك تيبا كارو وابرق يوهر ريسيو بسدي جير كات كاتي وابرق يوهر ريسيو نوا بسلاتي عنجيلو مرنا مسنان كران قف دادك وعي قليي يمد دادك مرين هوابي ورعادة رواكم هاسنتي نسلقان كينا آد بانا ينقرنا نحن انتي حنون كيا دل كيا نافد يديقة نبردي دادوينها كرد عينا في مال كيسة نبرد ايا حدد النولو الادر تاسي نقونو يسو نانادا بنتي النحل نعيدي كنا حيسو نوال بونا عيب ايا فضيت نقر كنا عشناش قرحي زوبي وهاوها مسيبو مدنمو ايانا كهلني ورياضة نوكرا دادوانا باتينو مركي جيل لو هيسا قريو هيسا تاني نبرد اي نولو المارتي سالو هنيا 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 هني